بسم الله الرحمن الرحيم ضمان جاليد الصوماليات تركيا ركتو دقنا حسيقة سفارات دا جمهورية فدرالك الصومالية كومة تشدالك تركيا ولكن كارش نقلت شوغو أرددا أورك أرددا وحوي صوماليات تركيا gabdhaha Soomaaliyeed ururka dhaqaatiirta ee bahda fanka iyo suugaanta ee caawa waxa weeye ciyaarta yaab kale ee soo bandhigay ee walaalaheena ee Turkida ah ee martida ee waxa weeye aanu dalkooda u nahay laakiin ayagu caawa marti noo ah ee walaalihii suugaanta tiriyay gabadhii walaashayna ahayd ee Brandenburg ka tirisay ninkii dhalinyarta ahaa ee suugaanta gabayga ah tiriyay abwaankeena qaaliga ah oo waxa weeye na dhiri geliyay oo na guubaabiyay oo wadaniyadii iyo ummadnimadii Soomaaliyeed la soo xasuusiyay dhammaan madaxda sharafta leh ee golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka galmudug walaalaheena jaaliyadda Jabuuti hadda tiradaad ka badateen qaab leedin tiriya la garan laayahay gabdhaha quruxda badan leh iyo maaragtay waxa weeye wiilasha fiicane maanta meeshan soo buuxsamay mahadnaq ballaaran baan idin jeedinayaa dhiirigelinta iyo hambalyeynta wixii wanaagsan hadalkii wanaagsan ficilkii wanaagsan oo dhan waa sadaqo weeyaan wixii yacni laygu dhiirigelinayay oo ay walaalahay ii sameeyeen safaaraddu hadday tiri jid baad furteen jidku waa furan yahay idinkuna maalin walba inaad meesha timaada baa laydinka rabayaa aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa dareenkaygu runtii aad iyo aad buu u kacsan yahay oo uu farxad iyo yididiilo iyo waxa weeye dadaalka aad haysay adiga iyo tiimkaaga baarlamaanka ku jira ka sii badiyo un baru qaadanaya oo intii laydinka rabay ka badan baa laydinka rabaa ayaan arintaas u qaadanaynaa oo dhiirigelin ayay noo tahay wax badan waxa weeye nasiib dadku uma laha idinkoon qaxooti ahayn oo hantidiina ku jooga in aad waxa weeye intaasoo qofoo madax ahoo Soomaaliyeedna ay dalkan degan yihiin waa nasiib iyo hoodo weeyaan haddii intaas idin anfaci weydo wax idin anfacayo kale ma jiraysaba waxa weeye jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan iyo guud ahaan Turkiga waxaan kala shaqayn doonaa iyo safaaraddaba sidii qaab midaysan oo ilbaxnimo ku saleysan tahay dalkan aanu u degno qorshe la'aan baanu ku nibid ma garat meel walba isaga timaadeen Yurub iyo North America iyo Australia iyo New Zealand iyo Arab iyo Africa hafid dad qosoo tiraahdeen baad dig soo wada tiraahdeen shuruuduhu ganacsatadayada yaryari ma buuxin karaan naga daayaan leenahay ma garat annagaa ka dhameynayna ma garat ma sugi kartaan waxa weeye sugta khayrkiina gabadh baa la sheegay xanuunsanaysa aaway samafale hadda gabadha waxa iga taalaa oo yar dhalinyaro ah agoon ah cimrigeeduna yahay 18 jir xilliga iftiinka gabdhaha keliyaheedu waxaan geeyay iska shahiidaan geeyay walaalaha turkidana lacag 7,000 doolar ay dhaafeen 13,000 laga rabaa reerkoodina waxay soo direen lacag 8,000 doolar ah inta kalena insha Allah taala walaalaha reer Ankara ay u taalaa oo ah kamid tahay waxaa tiri gudoomiye adigana waa laga rabaa garabkaaga ugu tiri Soomaa meeqa ka dhiman shan kun baa ka dhiman waa xisaab waa aqaanaa xisaabta shan kun ninkan aad ugu imaanaysa anaa bixinaya waxa weeye arrintaas waa dhamaan warka laydin ku badin maayo farxad iyo reyn reyn ilaahay khayr haydin siiyo waa naga farxiseen waa noo kala kiciseen madaxa noo furteen aad baa baahsan tihiin والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.